kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta madaxweyne farmaajo oo war culus ka soo saaray xaalada dagaal ee gobolka gedo ka taagan ciidamo iyo shacabkii gedo ee iyo kismaayo oo bilaabay kacdoona ee ka dhanna axamadoobe kenya oo lacago fara badan ku bixinaysaa sidii loo cuna qabatayn lahaa shacabka reer gedo iyo maamulka jubbalan oo isku beddelay maqaayad kenya oo furan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonnaa warkeennan balse marka hore saaxib ayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateena oo dhammaystiran aynu ku horraynee madaxweyne farmaajo ayaa war ka soo saaray xiisada dagaal ee ka taagan gobolkaasi gedo isagoo digniinna u diray dadkaa faragelinta ku haya arinta gobolkaasi iyo caaburinta siyaasadeed ee lagu hayo shacabka gedo madaxweynihii sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa markii ugu horreeyey si culos uga hadlay xiisado ka taagan gobolkaasi gedo madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dadka reer gedo ay yihiin dad u baahan dowladnimo iyo in nidaamka dalkan ay la gaanqaadaan balse waxa uu sheegay in dad gacan ku dhiglayaal ah macangag siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa macaash doon ah ay dadkaasi cunno qabataynayaan dhibaato baanna ay ku hayaan axamadoobe iyo maamulkiisa kismaayo ayuu su weyn uga dhiga hadlay farmaajo waxa uu yidhi meesha kama jiro maamul dadka ay u wada siman yihiin oo waxaa ka jira kaligiitalis dadka eh dhiiggooda ka macaashaya reer gedo waxay u baahan yihiin nidaam maamul oo loo wada siman yahay qofna qofka kaleeto uusan ugu cagjugleyn karin awoodda maamulka maamulka kismaayo waxa uu e ku suntan yahay qaran dumis dhibaataynta shacabkiisa iyo adeeg bulsho oo uusan bixin dhammaan arrimahaasi ma aha kuwo reer gedo ay ku qanaci karaan iyo guud ahaan reer jubbaland waxaana muhiima isbeddel dadega inuu ka dhaco gobolka maamulka meesha joogan ah daaqadda laga saaro taas ayuu sheegay inay taa xalka keliyah ee reer gedo ayay kula midoobi karaan jubbaland qaybaheeda kale balse inta uu joogo axmadoobe ayuu sheegay farmaajo in reer gedo aysan soo degi doonin oo buurta dheer ay saaran yihiin ay saarnaan doonaan maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xilligii dowladdiisa dhowr jeeray fashilmeyn wadahadallo lagu doonayey in xiisadda gedoo go'aan logagaaro waxa uu sheegay in axmadoobe iyo xubnihiisa jubbaland ay ka biyo diideen in dadka reergedo loo sameeyo wax walba ay ku qancayaan si jubbaland ay qayb uga sii ahaadaan wuxu uu sheegay in axmudoobe waxbay ka socon waayeen islamarkaana ah wax kasta ooy xirxihaan uu siga gadaalka furayey reer gedana isaga uu fogeeyey sida uu sheegay kadabadeedna ay qaateen go'aanna in reer gedo si toos ah ay ula macaamilaan dowladda dhexe gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha os yimaadaan wuxuu sheegay in dowladdan cusub aye casheeqadda u hogaamiye ay u muuqato in dana siyaasadeed ay ku bededeltay maslaxadda reer gedo iyo diidmada maamulka ay u muujinayaan maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa digiin kulul u diray dadka ah doonaya in gedo ay godoomiyaan isagoo sheegay in aan <laughs> laga aqbali doonin qof walba oo soomaaliyeed oo madax ka ah dalka in dhibaato u geesto shacab soomaaliyeed wuxuu sheegay in gedo matalaad ahaan ay leeyihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin iyaga u dhashay wuxuu sheegay in muhiim ay tahay miisku dalka lagu soo laabto oo arrintaa si hoose loo xaliyo axmedoobe ayuu ugu baaqay inuu yahay kansarka siyaasadda ee jubbaland ragaadiyey horumar la'aan dhaqaale yari iyo shaqo la'aana dhigay bulshada ku dhaqan gobolladaasi wuxuuna ku teliyey in haddii la rabo in jubbaland mid ah la helo meeshuu ka baxo hogaamiyaha haddaheesta jubbaland axmed maxamed islaam axmed medoobe dhinaca kale haddii aan egno eh ciidamo iyo shacabkii gedo iyo kismaayo ayaa markan bilaabay kacdoon ka dhanna axmed madoobe wararkii ugu dambeeyay aan ka helayno deegaanada jubbalan waxaay sheegayaan in ciidamo iyo saraakiishooda h ay markaan min qayb ka yihiin gadoodka ka iyo kacdoonka lagu tuurayo keligii taliyaha ugu weyn ee siyaasadda soomaaliya axmamadoobe kacdoonkan oo markii hore ka soo bilowday gedo ayaa hadda ku baahayy kismaayo iyo magaalooyinkale oo jubbaland ah waxaa si laba jibaaray kacdoonka markii qayb ay ka, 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 ka soo noqdeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska ee jubbaland kuwaasoo axmadoobe ku eedeeyey in uu ka shaqaynayo kalaqoqobka iyo sidoo kale jabciidamada ayaa wacad ku maray in shacabka dareenkooda ay la jaan qaadayaan markasana ay diyaar u yihiin in shacabka taladooda ay socoto iyagoo digniin kulna u diray hogaamiyaha jubbalan axamadoobe oo ay ugu baaqeen in doorashada wakhtigeeda uu ku qabto ama uu iscasilo iskana tago oo xilka jubbaland uu banneeyo xaaladda ayaa mar kale cakiran waxayna u muuqataa in jubbaland iyo guud ahaan maamulkaasi dhibaatooyin siyaasadeed lugaha ay kula jiraan xiisadda jubbaland iyo guud ahaan maamulkaas ayaa haddau muuqatay in faraha ay ka sii baxayso islamarkaana axmadoobe iyo tiimkiisa markanay taagan yihiin wadadii jubbaland ay uga dhaqaaqi lahaayeen marka la fiiriyo kacdoonka shacabka oo lagu daray ciidamada oo ka dhigan in aysan jirin wax uu xukumo axmadoobe o gacanto ku haysto shacabkuna markasta ay rabaan in laga shaqeeyay rabitaankooda iyo waxyaga danta u ah hogaamiyahan macangiga ah ee jubbaland maamula ayaa muddo ku dhow shan iyo toban sano wax horumarina ka samaynin jubbaland bal hal gobol ayaa gacantiisa ka maqan gedo sidoo kale gacantiisa y ka maqan tahay oo shacabguud ayaa haystaa gobolkii jubbada dhexe oo maamulayeyna kismaayo iyo afmadow keliyayaa ee uu ka joogaa halka inta kale awood uusan ku lahayn shan iyo toban kilomiter marka laga reebo ma jiro wax kale oo dhismo mashaariic iyo horumarineed oo laga hirgeliyey deegaanada jubbalan tani waa tusaalaha nool oo ku muujinaysaa shakhsiyadda axmudoobe iyo reer jubbaland waxa uu qabtay ou ku xasuusan doonaan dhinaca kale marka la fiiriyo kenya ayaa lacago fara badan ku bixinaysa sidii loo cunaqabatayn lahaa shacabka reer gedo taasoo ay markan u muuqato in kenya ay doonayso in gedo markastaa buuqii xasrad ay ku jirto dowladda kenya ayaa la aaminsan yahay in daaha gadaashiisa ay ka maamulayso hogaamiyaha jubbaland isla markaana hadda dhaqaaley ay ku bixinayso sidii shacabkaas loo cunaqabatayn lahaa gedo waxauu xuduud la leeyahay dhulka n f d oo kenya ay maamusho waxaana ku taalla xuduud beenaad inuan dhan wadankaasi waxayna keni u aragtaa in gedo uu ka mid yahay dhulkeeda waana rabitaankeeda boqol sana jirsaday oo markasta ay ku doonayso in dhul soomaaliyeed ay gacanta ku dhigto balse inta qof soomaaliyeed uu nool yahay ma dhici doonto intaa kamida dhulkeenna ay qaataan kenya ama etoobiya midkood balse dhaqaalo waali ah ayay kenya bixinaysaa si axamidoobe kismaayo uun ugu koobnaado qallaasahana ugu sii taagnaade gobolka gedo shabaabnaay usii joogaan gobolka jubbada hoose oo gacanta ay ku wada hayaen gebi ahaantiis ugu dambayn maamulka jubbaland ayaa hadda isku beddelay maqaayad kenya u furan oo waxa ay doontay ka samaysanayso kenya ayaa dhaqaale far badan ka samaysata jubbaland gedona waa meelaha ugu badan ee laga soo gooyo qoryaha dhucushee ka samaysato ee kenya ay ka dhuofiso goroonka kismaayo taasoo mar kale ku muujinaysa in axmudoobe iyo kenya oo isbiirsaday ay maqaayad ka furteen jubbaland shacabkai ee ay cunaqabataynayaan siyaasiyiin caloshushakeysyaala ay keensadeen qofkii danta deegaanka naxayana loo aqoonsanayo argagixiso iyo qof dhibaato ku ah deganaanshiyaha soomaaliya guud ahaan saxbayaal wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda jubbaland tan iyo kulan dambe waxaidinkaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo